madaxweyne ku xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa xiisadii u dhaxaysay isagii Ciidane ugu sii daray kadib markii habeennimadii xalay saqdii dhexe uu soo saaray wareegti uu ku magacaabay wasiir cusub. Axmed Crash ayaa wasiirada uu magacaabay wuxuu ku bedelay kuwa aad ugu dhowaa Ciidane isagoo aan shaacin xilka qaadistooda, waxaana ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyadda Puntland ayuu wuxuu u magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bumbo. Wasiirka wasaaradda amniga DDR-ta Puntland waxa sidoo kale u magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan oo ku magac dheer Bakiin, halka Cabdirasaaq Mira Xasan oo ku magac dheer Gawido loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Magacaabistan ayaa waxa ay dhaqan galaysaa isla maalinimada maanta ah. Waxa uu nasiixay kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Crash isagoona qalinka ku duugay in magacaabistiisa aysan noqon doonin mid laga noqdo. Ugu dambeyntii, Puntland ayaa waxaa hadda ka taagan xiisad siyaasadeed iyadoo khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo Saciid Cabdulaahi Dani oo ay ka dhasheen go-aamo kala duwan. Waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib is-sharaxaadda xilka madaxweynaha Soomaaliya oo isku sharaxay Saciid Cabdulaahi Dani isagoo aan sameynin wax xil wareejin ah, waxayna taasi keentay khilaaf ka dhashay hay-adaha dowliga ah ee maamulka Puntland dhexdooda. Abdiraxmaan Atore, Nairobi. Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runton News Channel on YouTube, Facebook, and Twitter.